warkala maana waxa la yiri hadaad neyl hadaa tahay neyl badan in haysta walba laga hadaa neyl hal neyl kay u joogtana waa laga xishooda wartiima waxa kale la yiri dadkan kala xulufaysan hays xaq xaganaya in xusuusan xilligi hor iyo xiqdan naagu taala habadiyo dhimooyeen ummada nabad u xiseynin isxilqaan midkii dhahayn kale xuma u doon dooni xukun raadin aan xeel ahayn xogna laagu dooni siyaasiin xanaaqun la todhin oo halkaa la haynin xaaladaha dhulkeennu qalbigu ilaa xanuunaye ma xagaluu habaar nooga dhacay waa xujiyo yaabe war barfsar yahay caamir wuxuu yidhi nin ayaa dhakhtar u tegay hadda ka hor waxa uuna ku yidhi doktore waxaan lahaa xasuusta maroodiga oo kale haddase wax kasta waan hilmaamayaa dhibaato badan oo isoo martayna waa ii hilmaansiisay dhakhtarkii ayaa ku yidhi cudurkan hilmaamku goormuu kugu bilowday kadibna ninkii xanuunsanaayaa wuxuu ku jawaabay cudurkee ilaan uu hilmaamaye markii yahay caamir wuxuu sii raaciyay dadka xamar jooga dhibaato badan oo soo martay miyaa hilmaansiisay cudurka hayo yaa cudurkaahe dhibaatadee doorashadee musharacay hajoolehe ergadee lacagtee kursigee kewaykaas iskaal ana waa hilmaamaye muhur doona quraacdii wari lama kar quraacdee abow balaaya kaa yar war waxaan oo kale weligay ma arkina goormaan jijiga ka imid aga jigjigadee dagaalkee war cuntadii iyo macayshadii waa la goy waayey cuntadee aryaadaha saliidaha haddii suuqa la taga sidii goojidii loo dhibcinaay ayaan badarka laga badin saliidee oo hadda soonka sambuus ma lacunay miya soonkee war war ma haysaane shidaalkiiba la kala miranayaa oo saf loogu jira codadkee horta tartankiiyaa ku guulaystay tartankee aryaadaha aadan saransoori aadan madoobayaa baarlamaanka doorashada ku soo baxay horta warnimaha uu dalka abaarta ka jirta miyaadan war u haynina abaarte horta madaxweyne farmaajo kursigii ma loo xiday xiridaay walaweyney maraykanka xidhiirkii ma u jirteen walaawo waad la gumaabiyey axmed baa muqdisho tegay war roobku meel kasta ma ka daaymaysa meelo gaara roobke war horta siyaada februari 2021 oo ku ekayd muddaxileedkii madaxweyne farmaajo ma la gaaray sideedee sanadke war horta idinkoon muran ku daalin bisha 13aad ee 2022 soomaaliya inay horumar weyn gaarayso waa la sheegay aga war bisha 15aad ma doorashada madaxweynaha dhacayso waryaada reer kalamaan kelmadaha aad ku hadasheen kulli waa qaldan yihiin maxaad soo ka bateen kabashadee kabo hoi kabo koobkii caashaqa kabo aan maqli jiray war waxa kaloo maqli jiray waxaan ku hayaa harub caashaqee hooyo dan wareedahay waxaan laydiin diran waa ka hadli jirteene arrimihii doorashooyinku xaggay marayaan horta adiga doorashadii ku dirsad ma musharaxataa dhagax meel dhow isku dhacaal yir dhawaaqna meel dheer hadda doorashadii ma dhagax tuuray gaartay horanta waxaan la yaabay ciyaal weerada iyo doorashada waa la maxaa isku soo beegay ilma adeer isku uur eenin waa ma iideese garan aryaadaha samigay cabdullana waxa uu yiri amay afar iyo aflay arintu ku eka rabta amay afar iyo aflay arintu ku eka rabta horaorta ciyaal weerada xisbiga caruurta maa ka dambeeya horaa waxaa loo yidhi ilmacaana diida se loo celihaa cabashirko warwar ma haysaane madasha dooxa forum soomaaliya maa laga furay doorashada miyay soo faragelisa daniya dooxa aad may tiri aya war mafaadiyo farmaaja ogolaaday war muuse bixi miya hadar itiraaf ka codsaday war ummadda beenta ka daasayd axmedoobe dooxa forum kama khudbayne war mahdi guuleedaa joogayaa u diida kuwa kale warwarka waa la waalataane shirka dooxa forum waxaa ka qayb galay madaxweynaha ukraine haye ama rush weerar yimaadaahe degdeg madaxweyne farmaajo waxaan uga digayaa inuusan shirka dooxa forum meel la fariisan madaxweynaha ukraine si uusan ugu dhicin gantaal soo qaldamay la tali bal ilaan madaxweyne la-aanka macaymane war hadalka waad ku dhashee waanad la waalateene madaxweynaha ukraine oo aaladda fogaan aranka uga qayb galay shirka wuxuu ku bilaabay hadalkiisa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aga oo goormee tawxiidka loo qabtay calaykum asalaam ma la yidhihe mase ruushkaa laga baqay wuxuuna yidhi salaantina waa salaan nabadeed hase yeeshee maanta ukraine kama jirto wuxuuna sii raaciyay muslimiin badanoo ku dhool dalka ukraine bisha rabadaan ee u diyaar garoobaysaan sanadkan waxay ku soo aaday iyagoo dagaal ku jira war dad badan oo hadalkiisa commentiga ka bixiyey waxay dhaheen ramadaankii hore markii shacabka falastiiniyiinta weerarka ku socday israa'iil baa taageeraysay kelimadda salaamu calaykum ee nabadda
aad hadda ku dhawaaqaysidna dagaalka Ukraine lagu soo qaaday ka hor macnaheeda ma aadan fahamsanayn warwar ma haysiin madaxweynaha koonfur galbeed lafta gareen geegay koy warwarkayga wareerinine baarlamaanka cusbaas oo la dardaarmayo wuxuu yiri waxaanahay maamulka ugu xil dhimaadna badan in waxna loo yeeriyana ma ahna anaga wax yeerineyna sanadkan hoggaanka dalka waa inaan soo saarna oo aan hoggaamina dalka ee aanna loo hoggaamin horta anigu waa yaabay lafta gareen ma wuxuu malayaa madaxweyne farmaajo koonfur galbeed ka soo jeedo war wiil waa abtigiisa inuu u heliyo inta uu kuura arriyadaha lafta gareen urud baar iyo waba ku ogaa abtina ma loo yahay urgooyin war ma haysana al sayid madaxweyne axmed madobe madaxweyne deniba abtigii ah inuu soo saarana xaq buu leeyahay war waxaan maqli jiray habraa la isu sheegtay hadaan habariirtay keenine baashi abti abti miyo isugu biyo shubatay kadeena abti abayo adoy huno soo lama oran war qarbuda wana waxaan maqli jiray ku imid inabto waxaad oran semoye warnimaana waxaan maqli jiray hibo inabtoy haduu hilibkaygu kugu yaal ama uu habeen qura ka galay hunguri naftan baas la hadalo haasaabi galab qura arriyadaha war ma haysiin xil dhibaan barqad batuun gabar oo boobayaa la yiri buuqna waa ka taagan yahay gabartii oo shir jaraa'id qabatana waxay tiri aniga iyo xaajigayga ayaan nala ku mashquulin xaashadii meherkana jaabkay kala soo baxday igaarkan isu dhalnayna bilow jiraahay tiri oo iskuma cusbin marka haddaan bayaa dhala xagxagan inoo sharaftaanya wax loo dhiminay tiri war barqad batuun ninka golaha wakiilada ugu codka badan la weeye ku hor markii ka xun ha ismarjaan miyuu markaa ku celiyey war khaliija markay galgalatay baabuurkan uu gaday waa ka dhaqday tiri markuu ra'iisul wasaaraha u gafay gafxo ma geeriya garo may tiri war xil dhiban barqad waa iswaaye ka wareejiya warwar ma haysiine hala madaxweynuhu taliyaasha ciidamada iyo maamulka gobolka banaadir wakiil la shiray noo tamadi howlaha noo tilmaan innaga toosinayne taliye ma dhaheen war cabdilow intaasiyo ka badanba waa dhaheene madaxweynuhu in gacan bira lagu qabtay abniga baarisna lagu sameeyey dadkii dadka laayay ayuu kula dardaarmay ha waa intay weyd oo cada gambaala nin gaara guntado iyadoo soomaali maangaabahu madaxweynaha eedayaan ayuu weli hogaamiyeheen oo damqanaya shacabka amniga ka fikiraya cali yow taas allah ka cafi war guddoomiye ku-xigeenka gobolka banaadir cali yaro cali wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu naga sugayaa qorshaha amniga sanadka 2024 now madaxweyne malaay bad ku jir ma xawaajigiis nolto mooya war waxba la idin ma sheegi karee taliyaashii xaalay madaxweynuhu la shiray ma isxasileen war maxallabaana laga dhigay war aan lagu soo boodinine maanta macal aami soom iyo taliyayaashiiba ra'iisul wasaare ay shir la yeesheen barra jamiya kelli kelli marone ay iskaashana may dhahan war amniga iyo wixii dhacay sidii loo baari lahaa laga wada hadlay laakiin anigu waxaan la yaabanahay amarka madaxweynaha iyo midka ra'iisul wasaaraha kee qaadanayaan amarka damarraac miyaad maqal war amarka astaanta qaranka soconayo horaa waxaa loo yiri kumaanda la yiraa ninka kaaweyn kaadkiis ka dheeraw kaa bahaaga waaye war kala maanay runbaa been laga jeclaaday raaxa murug laga jeclaaday rabshaa nabad laga jeclaaday ragaa nacas laga jeclaaday rajaa quus laga jeclaaday riyaa ficil laga jeclaaday rashwaa qaran laga jeclaaday rabbiga maan loo naqayna wallan laga bixin rafaad war idinka waaba runtihiine qaran dumis caalami ah ayaa soo baxay aqooyan carbeed oo asad taha la yiraa ayaa wuxuu yidhi ha la doodin shaqsi aaminsan in madaxweynuhu uu waddanka yahay war asad taha yaan la baray ma soomaaliya uu joogaa ama imaaraad qaran dumisan yahay walle kaasu waa na yaqaanaa sababtoo ah waxaana wareeriyey dad aan qaranka iyo qof kale aqaanin war badan weyna doorashadii ka dhacday ina ogeedii ilaa hadda dad badan baa ku baxay maantana doorashadii lagu ballansanaa in la qabto markii loo soo diyaar garoobay oo sanbalooshe iyo cali cusub la soo diyaar garoobeen ayaa laga wareeray inay jirto khatar amni sidaa daraaddeedna waa la hakiyay doorashadii warnimayow hal talan heer hiiraan soo jeedi lahay maadaama doorashadu dad badan ku dhinteen waxayna tahay in doorashada kuraasta harsan codayntooda lagu qabto qadka zoomka war ma waalan tahay ma doorashadii dad baneed rabta haddana in online election laga dhigo war waa horumar hal fudayo gadana online ha laga dhigo war qorshaan cabdi kuu soo hindisay taageerayaasha faa'iidaha ugu jirta miya arriyadaha doorashadii dad baneed ee lama sano dalkan wareerihaysa qasaarihii ugu badnaay wuxuu ka soo gaaray heer beled weyne inta dhimata allah ka sabar siiyo inta dhaawacantana allah u booga dhayo waxaa kaloo na dhihi lahay beled weyn allah
hayo balaayada hareer mari warnimay oo waa laga daray dad banti ma la si dad baadalka sama la si duma waxa la yiri doorashooyinkeen iyo dagaalada Ukraine baa dunidii ka yaabshay dunta ayaa isugu xiray aryaadhaha abaan guurana waxa uu yiri oo misariyadu be wasqudab daqariyadamna oo diyar misariyadu be wasqudab daqariyadamna oo diyar